ولي وحالة داي يا بوغيه قريحي سغالي لباتنكي أكتوبر لباكن لبي لباتنكي زوب لبا وحاكسو وريغتي سند مال مردمان قويسس أبياشو دا إيه هويوين كودا كوا يي أيا لعاغو لوقي بيي وآغون إيه رجو كوديغا قرمتك قارن قريحي زوب لبا أيا ديغدن لعاغيات قدون سيي تطباتن قويس أو يسكجرا أغون إيه رجو كواسي أو والدين تودا كوا يي dacadii 19kii October sanadkii 2022 gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macallin Cabdulle gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo masuuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadkii goobjooga u ahaa munaasabadda qoyskiiba ayaa waxaa lagu doonsiyay $500 Mareykanka gudiga ayaa balan qaaday inay la socon doonaan qoysaska ayna wax ka qaban doonaan baahiyahooda hadii ay ahaan lahayd dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo xubin ka ah gudiga qaran ee gurmadka qaraxi Soobe laba ayaa ka hadashay munaasabada lacagaha lagu qaybinayay dibanayaasha qaraxi Soobe laba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudiga qaran ee gurmadka Soobe 2 ama Soobe laba dadaalka iyo halganka ay u galeen in intii dhibaatana Ilaahay aan u barino intii dhaawacantayna aan wixii aan u qaban karno aan u qabanno Ilaahayna u tuugno inuu u boogadhayo agoonta iyo rajadana aan la iloobin ee gacanta lagu hayo laga warqabo la xanaaneeyo loo gurmado wixii loo tari karo oo aan laga xakran loo taro waxaan rabaa markaa inaan magacaas sharafta badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed aan ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliyeed iyo gudiga qaran iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb gashay gurmadka iyo tabarucaadka iyo cawlcelinta ummadda Soomaaliyeed ee masiibadu ku habsatay Maxamuud Macallin Cabdulle gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaran ee Sodma ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka warheen doonaan caruurta isugu jirta agoonta iyo rajada isla markaana ay gacan qaban doonaan waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo cid alaalay ciddii howlahan ka soo qayb qaadatay waxaad arkaysaan agoonta meeshaan joogto oo wax lagu siinayo waa 321 runtii waa agoon badan oo ay adagaas halakeeyeen laakiin waxa ay leeyahay mahadiisa hay'adda maareynta masiibooyinka ballantii ee qaaday oo aheeday in agoontaasi aan laga harin inay agoontii ay weli daba taagan tahay inaan rajis garaynay inaan wax allaale wixii loo heli karo la siinaayo oo ummadda Soomaaliyeed looga helo wax allaale wixii hay'adaha caalamiga looga helo la siiyey oo calafa looga dhigay waxaan marka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan idinla soco doono inaan wada shaqayn in ilaa idin yeelo doono in ilmaha waxbarashadoodii sida uu wasiirka waxbarashada ballan qaaday kana dhabeeyey waxbarashadooda ay heli doonaan in aysan qoys kasta ay uusan ama aan hay'ad u helno ama aan ummadda Soomaalida u helno oo heli doono wax allaale wixii uu ku noolaa lahaa Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho